tobi ay zeyra ay soo degto waxaan idiin sheegayaa zeyra haday soo degto jabuuti iyo zeyra intay isu jiraan waa la yaqaanaa xag xeebta waxay isu jiraan wax ka yar 15 kilometer hadda 15 kilometer marka xag xeebta laga hadlay aan dhulka ahayn dikadna waa taqaanaayo dikad weyn oo rabtay 100 milyan oo qof lagu masruufo dikad waxay noqonaysaa 40 kilometer isu jirta jabuuti marka xaggay ku dambeynaysaa waa su-aasha meesha taalla jabuuti ayada marka ayadu gacanta ku jirta Ethiopia marka jabuuti waa ku daysay haddii Ethiopia ay soo degto Zeyra taas reer jabuutina waa ogyihiin dowladda jabuutina waa ogtahay waana ka dagaalami doonaan waana iska celin doonaan anigu ma filaayo inay u socdaan Zeyra waa dhul doon horta Ethiopia ma rabto wax laga kireeyo amase la yiraahdo qandaraas ma nuqsiinina 20 sano 30 sano ku shaqayso maxaas ma jirto wadaadkiisa maroon ayaan maqlayay samaroon baa dhiilku wata horta mid baan idin leeyahay anigu sax odaga samaroonna waan u jawaabayaa way waxaan leeyahay anigu ma jecla inaan aaladaha ka hadlo laakiin dhowr jeer baan maqlayaa soo kule anagu Ethiopia ayaanu raacayna way war Ethiopia ku sheego soomaalidu hal maahmaahay leedahay intuu baaniyaal cuni lahaa baaniyaal intuu cuni lahaa cali habeesaysto kuwan ishaaq waa soomaalidaydii waa jiirkaygii waa dadkaygii ama ishaaq ha noqdaan ama ay ugu xumaadaan ama ay xumeeyaan waa soomaali ayagu habeesaystaan intii baaniyaal cuni lahaa baan idin leeyahay sax maaha ii sheegay inaan maaragtay cadaqaato noqdo oo cadowga soomaali oo dhan kuwaasaan iskala noolaan karnaa kuwaasaan raacayna ishaaq kuma noolaanayno war ishaaq waan isdhallay waan isleenahay waxbayna ka qari maayo siyaasadda waa isku diidanahay waxyaalaan isku ogolay waxyaalaan isku diidanayn isku diidanahay baa jira laakiin ugama hiilayno cadowga Ethiopia inay jiraahdo waxaan qaadanayaa Zeyra nin kale amase ka fikiraya Ethiopia ha qaadato anigu waxaan leeyahay ninkaas habeen maadan jirin habeen maadan jirin cadaf xumo weeye nin ka heliya soomaalinimada oo yiraahda Ethiopia la noolaan karnaa anigu isaga qaasan la noolaanayaa maanta isdilayno maantaan isdilayno ayaa la noolaanayaa oo la heshiinayaa anu ogole haddii wax kale aan waayo anu ogole inay iyagu beeseystaan indintu ilaa ala habeesaysto ayaan leeyahay sax marka ha ka waantoobaan raggan kule aaladaada soo koraya waxaan ku hadlaya ku hadaaqaya inay ilaan Ethiopia ayaanu maarka wax la qabsan karnaa amaseamaya horta taasi waa saxo Ethiopia dhegeyso qofku martay markuu wax uu qaribayo ninkani wuxuu ka hadla isaadna waad ogtay ina ana waan ogahay isaguna waa ogyahay inaanu Ethiopiana ku socon laakiinse munaafaqada iyo warabka meesha laga wado ma garanaysaa ayuu ka hadlayaa uu leeyahay haddii sidaa noqon weydo adeero waa ka joojin weydaan waxan waayo isaga isaaq baa dhalay oo wax aabihii bay dhaleen marka wuxuu leeyahay waana reer Hargeysa waana reer Gibli waana reer Seyla marka wuxuu leeyahay war waxaan isaaqo wadaarabtiyaa haddaa deyn weydaan yacni cadow iyo nacab baa saa inoo kala googoosanaya oo wuxuu leeyahay war kuwa ka soo ragu weydeen dekadda dekaddeennii hore maxay ku maqantay maalin walba lasoo gala dooda berberi maxay ku maqantay buu yidhaaha ilaa hindiya carabba haystee ee ganacsi lagu dhisay canshuurtii soomaaliyeed wadaad ma maqlaysaa wadaabti wado anigu waxaan ka hadlayaa wax kale kama hadlaayo waxaan ka hadlayaa anagu aan iscunno aan isdillo laakiin yaanan cadow isu soo kaxaysan waayahay abti waxaa la qabtay
أما سل الدلي إذا جي سابت هو حلا قبته أول الدلي شن إيا أفرتن شار سا وادم شدة كتيرة دوري الله بات دوري الله تن أورماين وكتيرة أنت الله هيا أنا وكتيرة لحية تمن أورما آه وكا ما قرن إسا يقول بدم حبيس ما والله هيا مركا إيك أبتياشا هذا هو ينعب كبا يقع وضع ما حسو السطاة بدا كين يمركم كنت قال لما يي إلا إريقان على الله يقع حديث أفكا الصومالي قال لقو سمي إيلا إلا دو بدا الصوماليات الصومالي بالي سموكت أنا لقع حدا أبسلوتي أنا لقع حدا سموكت أبسلوتي إيك وحان يريق والله هدي كونفرد قال لما يويدو إيه كالسار سلطان سلطان حقا كاغبتو صومالي ما قال لي صومالي ده إيه كالسار حكومة ده إيه موسى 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 جولا إيه كالسار واكو كالسار ده واني كو كالسار ايه إلي إنكو مامل بين حسور جيدنا حكومة ده واكو كالدان تهي سلي أولاد أقميسو أما ويل كان أقادين اللي هو عنصرية ده نارجيسة سواد كرن قفل عنصرية ده قف كلول عنصرية ده ولي ده أبرا وال يرير سمتر جيجيو ويكبو حايا وارهم marka taa ku daay ma laakiin anigu waxaan ka hadlay guud ahaan guud ahaan waa wax ku fahmi Soomaalida damirki ba ka tagay damirki iyo Soomaalinimadii ayaa ka tagtay ha Soomaad gar ayagii ahay salaayaan ba de waligaa wal isdil jiray waligeed ba in la iyo taariikh deeyad oo tahay kumanaan sano wal isdil jiray oo ee hub ay ka salaay ma turin iyo waxa la isku dil jiray laakiin waa la isdil jiray sax laakiin waa laga heshiin jiray oo gabdhaha la isu reebi jiray sax oo heshiis ba ka dhici jiray sax Soomaal gar ha laakiin Soomaalidu marka qofka oo bilaabana Itoobiyaan oo soo dhaxgalo ku isdilayay ayaa Itoobiyaanka ku jeesan jiray xaqiiq waan waan Soomaal gar ha marka een damirkaas aad jiray oo Soomaalinimada qof walba ku jiray qof walba sax oo laakiin dadka xukuumadda jooga iyo kala saar iyo qofka Soomaaliga ah saxda ama reer Geesaan noqdo ama reer Muqdisho noqdo ama cid doona ha noqdo waa nin Soomaaliya marka in Itoobiya maaha waxa doonayso meel laga kireeyo dhul bay rabtaa waan islaanti mareekanka waad maqlaysay jandaay Fraser waxa ay lahayd macquul ma aha 110 milyan oo bilaabada macquul ma aha iyo 10 milyan oo 3300 oo kilometir oo bada haysta sax laba kun iyo 7 bay haytaas waan Soomaad gar marka waxa ay wa ajanda meel yaala sax hadii ay Itoobiya Zayl qaadato ma kireysanayso sax ma eeg yaa laga fikirin odaygi samaroon hadlayaan u jawaabaya oo la samaroon baa wata dhilka samaroon dhilku wato ma wuxuu leeyahay dhulka qaado ilaa Itoobiya wax laga kireeyo uma socote sax Itoobiya dhul bay u socotaa sax dhul bay rabtaa sax ayaa leedahay iyada oo la yiraahdo Itoobiya hadda bad bay leedahay sax oo taariikh la adduunka saa ku gasha sax marka anigu aad baan uga xumahay in dad Soomaaliya afkooda ay ka soo baxdo Itoobiya ayaanu anagu la shaqeysanayna ama Itoobiya ayaanu siinayna wadankayaga wallahi meel bay taabatay sax meel xun bay taabatay sax marka la soo qaban isa xagan ii dhig Soomaaliya oo dhan xagan ii dhig anigu waxaan ka hadlayaa danta guud waxaan waa laga heshiin doonaa ilaahow maanu kumanaan iska gowracno sax waa laga heshiin doonaa laakiin waxaan ku soo gaayeen gabagabeynayaa dhulku yuu gacanteena ka bixin sax mashaallah intaas ayaa intaas aan idigu korinayaa anigu ninka karkariye ha karkariyana wuxuu taabsaday maalintii dhaweyd oo hadlay ugu dambeysay meel cajiib ah horta waa saaxiibkay telefoonkiisa isoo diray waaye isku tiin baan lahayn muddo maqal shan sano ka hor iyo waxaan ka sameeyay waaye marka meel wuxuu taabsaday oo aad aan u qoslay oo cajiib ah hadmu Shariif idiin noqdaa Muuse waa runta waa runta markaan eego buu yidhi kuwa soo socda ahay
موسى شريف نقرا وقرت سوما هاي سورة قال وابغوك وين بلنت انا بدي حدا كيف مر محلاس انا كيف دار جيسا صح ورنتي وايو هذا وتولي واحد اسمي دين دونا كذا سوق قبو وعجرة إن شركة ده واوين أدونكو شركة ده واوين بزيك بارا أيا وته الرو أو واحد يسلي كوشي شروة أو أن ده ليفر كوشي واحد يسلي أنا شو حاجة كوي على نصو موسى إدلا هذا كر إدلا هذا إذا مجرد واحد جرحجس أيا نكيلنا ماشى هذا هو يوروبيان كيوش الكذي أدوك هو إيه قلصة هاي ماشي وحكس عدام بلدي شيء يا مانتي هاي إر أيه الربان هنا يعني ماشي أنت كأنا عن أوي نادي وردا إن الربان ده هو يا هاي نكين هو يسكتي نكين هو يسكتي هاي هاي أنا ولا شغال سنة ده أو أنا شو ولا قلنا صح شو اللي قلصة هذا هو كان صح معارض مجرو مركول هوا رنتيس معارض مجرو صح ان هذا هدو يماد وهدي وهدي واي او يماد ايرو ايرو كرسي يا كلا فريسانيا دعال كغا فريسانيا صح مركا عندي رنتا قال هو قرت حرسي با حقا فريا او دعال كغا فريا كرسي صح او دقال اوغا وينا صح هذا الدجال كله مجرم من كدر بوجليا هذه هو يما هرسي ماشى صح أو كرسي كله فريستو إذا هو كله فريستنا ياي صح هو أنا أجا هاي صح يا ها أو نكي كلا فيصل فارغنا ها هو إذا أنا قلت على كلا أيام كفر ليه كرسي صدق إن كفر ليه بالكور صح سيداب مركا وحما مولايا وحما مولايا توقف ما جرتي كرسي اي صدح من كفر ديان بالكور هنالك صح ما يأتي آهد بعضو ما حصلت مركا وكورا اي صاحبون اذن بناني هذا الكي انت عني واحا هذا الكي سوق لي انت ما يواتر ما يأتي واتلوي واتلو سيدان دونا ان اسكي يالو ما يواتلو قول كيون ندافي صح واتلوي ما يأرق اسوا معقول وي وإري حقا دولكين يا كبير لغو قادم absolutely ما أركي لغو قادم أنا واحد دون مليون أنا سكريبي صح لكن آخر كا أروحتين وين يسوق هذا دولكاس وين نقد حلال صح واقو سلامي تمانين وين سلام بعد ما صمت سودان دبي ها سلام سودان واكو سلام يا اهل دبي دحف الدايه ايوه وخدك جوجو ثاني ها ها صن أوان كسرامي هور تأكل لينا سكارة كورة هلا ربي صح سكارة ما قرأت واقرت لكن سئمك وأمر وأنا وحنا سري ملا يلد وكاد أوني ينك كقبو ها ما وان كاد والله برنامج شعبي ما بنعرفه صح رنتي آدي آدي آد ورث إيو يالين إيو أمضى ليقود إيو أهل لماذا إيو إسلام لماذا يا خرومة أنت غواضو بي يا الله قاجر سيو آمين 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 يدقين بابت أدى وحن رأى الله عقل يقول هاشق يو بر أمضو داد إسلام اللي هاي الدنيا دا نوالكتك يا عجينة جوغي بيسو
dadkuna waa ehel lana kala tagi maayo khaasatan dadkan hadda bariga iyo meesha jooga ee la isku hurtinayo waa wiili iyo aabtigii wixii hore u dhacay wax dambeeyaa laga dabageyn baan oran lahaa. Sax oo qodob. Midda labaad marka hadda wadamo kalaaba soo micilisanayo waabaad maqlaysay hadda ninkii Abi Axmed ahaa inuu hadda yiri taasaanu ka hadlaynay muddana lagu celcelinayay badda waxa weeyaan ummaddani waxay u baahan tahay intaa la ego badbadaha la doonaya la rabo in la qaatale dee waa kuwan uu hadda maanta ugu dhow. Sax. Dee marka u bixiyay tarow la laayo alawna xaridi cabdullaahi sulaanti macdaa wuxuu yidhi markuu soomaalida ka hadlayo cudurkan qabyaalada inuu ka daweeyo ayaa wuxuu yidhi afariinka shiinuhu dhigay yurub ka ugaantay alif balyuu gaadhaya waa u shaaqure idinkoon ardaa buuxin baad kala irdhowdeene isma dayta iimaan qalalan eebba kama yaabto intan maad ahaateen haddaad u bixidaysaane buu yidhi. Sax, intan maad ahaateen haddaad u bixidaysaan haddaad u bixidaysaane ina lilaahi wa ina ilayhi waa xadiis waa cabdullaahi sulaanti bacda gabaygiis waa xadiis bade waa xadiis ha ilaa jayna usoo ordaya buu leeyy waxa loo ordayana waa ushaayarwaa ushaayar markay ummaddan ubaxeedii la cuno oo niman siyaasiyiin sheeganaya oo cimrigoodii dhammaystay oo kan jirihii ummaddii dhallinyarada ahayd inaynay isku dirin waxaan odhan lahaa ummadda salaadiinta ee khaasatan bariga burco gaar ahaan reerka habar jecel la yidhaahdee inay ka may kuwaas waa cayn baxaysa kuwaas waa cayn baxaysa wey habar jecel waa cayn baxaysa habar jecel halkan inaga dhig waa cayn baxaysa wey de waxaan la yaabanahay suldaan maxamuud guuleed iyo war waxaa xaggan inaga dhig ma ninka raggiisii la haystay aamusan faysal cabdi bootan cid bay isku xiga walaba nin waa nin maxamed axmeda iska kaya sii xiga annaga si fiican marka nin raggiisi la haysto kuniyo intaana laga dilay intii kalena shidaya adeero annaga nama matelo annaga waxaana matele wixii ilaahay ka yaaba yeeshaate ayaan anagu isku qolanna sidaa weeyaan nin ilaahay ka yaabaya midda kale waddankii iyo dhulkii maanta khaasatan somaliland dadkii baahi bay u bakhtiyayaan waxa dagaal lagu gelaya ummadda masaakiinta amiya la siiyo oo ilaahay laga cabsado sax maxaa ummadda looga xidhayaa ganacsiga maxaa ummadda loo waxaa loo wadaa markaad gaajooto wixii uu doonayay buu fishanaya dee haayo nimankani waxay dan ummadeed dan ummadeed ma wadaan waxay wadaan sida ummadda loo tooshar gareeyo markaad gaajo iyo haraad iyo dhibaato eeg waxay ka bilaabayaan waxay ka bilaabaan iminka been kuu sheegi maayi socod barashada doodan waxaan ka soo qaada xaafadayda waxaan arkay raaska aan ahay oo nin walaaqayo hadda waa nin wallaahi baana sakaaro luntay sakaaro iska daa waaba xoolo kale inaanan weydiiyeen oo reerkii walaaqaya waan ka tegay jilibkaan ahayoo afartii ugu nacasaysnaa ee dhaadhaanka ahaa wadaan midi waa ciraash wallaahi been kuu sheegi maayo waan soo socday waxaan arkay meesha dabadeeto waxaa lagu samaysanayaa markiiba gruub kaa hor yimaada oo dadka kugu dira dee markaa waxaan u kala jabiyay laba gruub gruubkii xaqa iyo gruubkii baatil gruubkii xaqa ku yeeshay soo soco soo soco ilaa iyo dusha ilaa iyo jilib ilaa iyo ilmaadeertaa ruma awowgaagii aabbahaa dee dhalay inta eelkaa tihin ilaa halkaa ilaa iyo ina biixin waa wada khalad been idiin sheegi maayo dulmiba meel walba afar dulmiyabaa wada socda reer walba ninkii ugu nacasaysnaa baa hogaaminaya ee handikaabka ah intii dhakhtar la geyn lahaa dee hadda suldaan dadkan maanta bal ninka hadda galbeed joogan dhulkii aqoonin haba waxaysmo laakiin ninka barigaa jooga ee habar jecla ama habar yoonis ah dadkaa beriga deganin dadku se u kala degan yihiin marka reer ahaan loo eego waa la og yahay nacam dhul maqan oo hadda maanta reeraha ka maqanima ogin soomaalina dee maanta cudurka lagu aafeeyeyna waa qabiilo marka dee inayna ilaahay ka cabsadaanay nimankaasi dhibaatadaa daayaan nimankan odayaasha ah ninkan ina kaahinay cimri soo qaatay iyo saleebaan
oo isla cimrigiisa soo qaato khayr ba u joogin saleebaan anu waxaan u taagnaa barigii dagaalkii aan habar habarta maare isagoo qeylinaya intuu yar oo yimid ay ku qoliyo wadaadii ku yidhaahdeen saleebaan ilaahay ka cabso oo diintu dalkan islaamka in la isku diramo oo golo oo dad loo ururiyo saleebaan ilaahay ka cabso oo diinta sheegaysaan gaal baan ka ahay isagoo leebaan anu taagnaa marka horta ummadda waa nasiib darro ku dhacday dadkii noocaas ah inay maanta madax u yihiin dab hurinayaan inay kaahin oo dee maanta da'daa ihiin isaguna intuu caynaba inuu fadhiisto intuu yidhaahdo waxa weeyaan dagaal ha la galo wixii adduun ah way urursan kareen way urursadeen wixii cuni kareen way cuneen cimri uuma hadhin gooray cunayaana garan maayo anigu marka inay dhibka ummadda ka daayaan baa fiicnaanan muusena hadduu cid xoraynayo adee muuse waa nin xaggaa ka yimid oo waxa weeyaan anagu meesha hadda kililka shareen lagu yidhahdaanu ka wada nimid labada iyadoo xaggaasa etoobiyaba nalagu wada tiriyaa waxaa fiicnaanaya dhallinyarada meesha nagaga laynayo inuu orobada dadka kaga celiyo waddanka ku difaaco uu kilalkii shareen soo rido uu yidha waa xaggana inu kacno waa gartay marka ilaahay ummadda waxaan ka baryayaa inuu ilaahay ummadda walaaltinimadooda maasha allah maasha allah dadka suldaan intaad waadisay waad waadisay ha ka daalin kama daalayee.